inkasta oo qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya oo dadka ku dhow 400 qof ay ku dhinteen ay si weyn u cabaareen mas'uuliyiin ka tirsan Soomaaliland oo waliba ay ugu horeeyaan xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliland hoggaamiyashooda haddana fanaanka Maxamed BK ayaa hadal uu yiri waxa uu bulshada baraha ay ku isticmaalaan social media uu ka dhex abuuray muran aad u xoogan hadalkan ayaa waxa uu ahaa in fanaanka Maxamed BK xilli uu magaalada London show ku qabanayay uu isbarbardhig ku sameeyay ama uu isku xiray qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo waliba aqoonsiga Soomaaliland waxana uu yiri hadal loo wada fahmay in qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ay ka dambeeyaan Soomaaliland kadib markii uu yiri waxaan ka codsan lahaa inay Soomaaliland sii daayaan iyaguna nabad bay helayaan waayo hadday u ogolaadaan ictiraafkooda qaraxa iyo dhibaataduna way ka baxaysaa waa walaalahood Muqdisho haddii la iga maqlay waxaa loon lahaa Soomaaliland sii daayay haddaan la isxaqirayn waa dad jira madaxweyneyaal fara badan soo maray laysma qariyo anigu cidna kama hibaysa Soomaaliland ha noolaato arrintan ayaa noqotay mid la yaab ah oo dad badan ay ku tilmaameen midaan loo qaado karin in fanaan Soomaaliyeed uu ku hadlo hadallada noocaasi oo kale ah isla markaana uu eed aysa lahayn dadka reer Soomaaliland dusha ka saara taasi oo loo wada fahmay in ay tahay in Soomaaliland ay ka dambayso qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya hadalka uu soo jeediyey fanaan Maxamed BK dad badanna ay ku eedeeyeen waxaana dad badan oo ka soo jeeda gobollada kala duwan ee Soomaaliland ay ku tilmaameen hadalkaasi ka soo yeeray fanaanka Maxamed BK mid gaf ah oo aan matalin dadka ku nool gobollada kala duwan ee Soomaaliland kuwaasi oo sheegay inay si weyn ula xanuunsadeen dhibaatada ka dhacday dalka Soomaaliya gaar ahaan qaraxii aadka u xoogganaa ee dadka aadka u badan ay ku geeriyoodeen bulshada Soomaaliyeed ayaa siyaasad ahaan waxa ay yihiin kuwo kala aragti duwan balse marka dhibaatooyinku ay dhacaan ayaa waxa ay yihiin kuwa ka midaysan siiba marka loo fidinayo gurmadka iyo waliba waxyaabaha kale waxaana ugu dambeeyay oo Soomaaliland dhankeeda ka yimid gurmad aad u xoogan oo ay uga qayb qaadanayeen fatahaadii uu sameeyey webiga kuwaasi oo dhowaan ka dhagax dhigay magaalada beledweyne ee gobolka Hiiraan dhaqaale ay soo aruuriyeen la doonayo in lagu dhiso biyo xireen loogu talagalay in looga badbaado fatahaad kale oo uu sameeyey webigaasi balse dadka isticmaala baraha bulshada oo u badan dad dhalinyaro ah ayaa si aad ah waxay u muujiyeen sida ay ugu xun yihiin hadalka ka soo yeeray fanaanka Maxamed BK sidoo kalena waxaa ka hadlay fanaaniin aad u badan oo sheegay in ay la qaado waa ku noqotay in Maxamed BK uu aaminsan yahay in shacabka Soomaaliyeed la kala faquuqo qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdishona ay yihiin kuwa ay ka dambeeyaan Soomaaliland inkastoo la wada ogsoon yahay in qaraxyada ay fuliyaan ururka Al-Shabaab